halkan waa garoonka General Daud, waxaana ku sugan ciyaartoyda kooxda naadiga Aljasiira. Waxayna kooxdani ay soo dhaweeyeen isla markaana ay si weyn u taageereen xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo caawa la ciyaari doona dhigooda dalka Aljeeriya. Qaar ka mid ah ciyaartoydaasi oo la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin isla markaana ay soo dhaweynayaan ciyaarta caawa Soomaaliya ee xulka qaranka 17 jirada ay la ciyaari doonaan dhigooda dalkaasi Aljeeriya. Magacaygu waa Munir Cismaan Cilmi. waxaan ahay kabtanka gaasko oo horyaalka heerka labaad ka ciyaarta. Waxaad ugu faraxsanahay inaan markii labaad taageeraha u muujiyo xulka qaranka Soomaaliya under 17-ka. Run ahaantii waa taariikh aad iyo aad u weyn. Aad ugu faraxsanahay dhammaanteena haddaan baad sportiska inaan ka qayb galno CAF under 17 oo markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ee tahay. Run ahaantii xulka way dadaaleen, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah natiijada ugu fiican inay kasoo hooyaan. Waxaan rajaynayaa kuulo la taaban karo oo taariikhi leh inay keenaan. Magacii markii hore ay soo hooyeen ee sakaaf ee nooga keeneen magaca ka weyn inay nooga keenaan rajaynaa saaxiibada waxaa halkan ka leeyahay waxay garab taagan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa haysiin magaca ummadda Soomaaliyeed haysiin sharafta ummadda Soomaaliyeed haysiin waxaa idiin rajaynaynaa taariikhda iyo magaca markii hore aanu soo haysiin taariikh ka weyn iyo magac ka weyn inaan markaan soo hoy doontaan magaci waa Maxamed Jaamac Aadan oo ka tirsan ciyaartooda Jurta Jasiira maado waxa ka warantaa caawa Soomaali way ciyaareysaa bal maxaa leedahay Soomaali caawa caawa Soomaali waxaa rajo fiican ka qabnaa inay maanta badin doonto caawada insha Allah maxaa leedahay marka maadaama ay sanadkii hore ay guuleysatay sanadkan maxaa ka rajaynaysaa insha Allah sanadkii hore aniga champion uusay waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan qaadi doono oo u soo bixi doono World Cup insha Allah oo lagu qabo doono insha Allah soo dhiibinaynaa walaaliin ay ku ciyaarayaan caawada insha Allah Aljeeriya marka waxaa leedahay dhigooda Aljeeriya waxay ka keeni karaan guul iyo gobonimo insha Allah ka keeni guul aan rajaynayo walaal magacaaga magacii waa Cumar Salaad Cumar Cumar oo waxaa kooxda ka tirsan tahay Jasiira Junior Jasiira haye ka warna caawa Soomaali waa ciyaareysaa maxaa rajaynaysaa Soomaali wallaahi Soomaali guul aan rajaynaa inkastoo ciyaartoydii ugu waaweyneed laga soo reebay haddana insha Allah guul aan rajaynaa marka maxaa leedahay haddii bahdii sportiska Jasiira tiin maraj dhigayno maraja dhigan waa insha Allah guul aan rajaynaa marka xaaladda Soomaaliya sanadkan xulka qaranka 17 jirada guusha labaad ayaa keeni karaan Soomaaliya rajada in aad iyo aad u weyn tahay sida koobkii hore camal insha Allah guul kale keenina insha Allah bismillaah magacayga Usaame Cabdi Xuseen kana tirsan Junior Jasiira Sports Club waxaa caawada guul u rajaynaa xulkeena oo la ciyaaray Aljeeriya waxaa taariikh hore soo dhigeen waxaa rajaynayaa taariikh cusub inaad markaa soo bandhigno anigoo ah baad sportska waxa u rajaynaa guul inaa cabada soo hoyaan taariikh waan taageeri doonaa insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatuh aniga oo maadnal mahadale macalinka waxa ku badan Jasiira waxaan qaranka Soomaaliya u rajaynaa guul markii labaad hore waxa ugu soo guuleysanay koobkii sakafa oo Itoobiya lagu qabanayay haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaan guul la taabo karo aan kasoo ka xaqiijino wadanka Aljeeriya oo caawa kulankaas uu dhici doono waxaan jawaan ka qabnaa insha Allah inay qarankeena Soomaaliya usoo gudbi doonaan stage xiga oo guuleysta stage kale kasoo baxay inaga oo kusoo baxay insha Allah waxaan taageero buuxa u muujinaynaa qarankeena Soomaaliya Soomaaliya guul aan rajaynaa.